waxa weeyaan hadaan u suxufi jiri lahayn shaqadaada laguma ilaaliyeen mas'uulku kuma ilaaliyeen hadaan u suxufi jiri lahayn oo ninka siyaasiga iska ilaalin lahayn adigu kumaad badbaadeen inaad xaq ka hesho goorreen waxaa mahadle subxaana watacaala ilaahay oo muddo ka badan dhowr iyo 80 cisho oo aanu ku xidhnayn xabsiyada magaalada Hargeysa maantana u suurageliyey in dib xorriyadeeda aan u helo wixii mahadna qaban dambaysan doonaa laakiin maadaama waqtiguna ay maanta yahay cadceed kulayl oo dadkuna ay aad u badan yihiin waqti dambena ay tahay waan soo kookooban doonaa insha allah wixii dambe dib ayaan iska iman doonaa muddadii anagu aanu xidhnayn aniga walaalkay maxamed cabdi idig marka laga soo bilaabo 13-kii bishii abril oo sifaan sharci ahayn oo sifo caburina oo sifa ah ha shaqaysanayo ummadda ha u adeeginaa oo aanu arkaynay nalagu xidhay muddadaasi 8-ka cisha ee dhalaadkan nalagu haystay islamarkaasina xukunno baadili ama sharci darri ay noogu dhaceen haddana maanta anaga soo baxnay waa ilaahay mahadi ilaahay ayaa mahadle anigiyo maxamed cabdiilig waxaan doonaynay muddada sanadka iyo 4 bilooda ee nalagu xukumay in aanu dhamaysano annagoo arkaynay in sharci darro tahay annagoo arkaynay in xeerka nalagu xukumay uu yahay Somali Penal Code ama yahay xeer aan shaqayn oo yahay xeerka ciqaabta guud oo shacabka Soomaaliland aan qabneyn uu gaf ku yahay lagu xukumo maadaama Soomaaliland muddo 30 sano ka badan ay gooni u taagan tahay ay Soomaaliland gooni u jirto in haddana xeerarkii dowladii Soomaaliya ee kalitariskii xeerarkii lagu caburin jiray warbaahintii dadka shacabka in maanta aan lagu xukumo shacabkana lagu xukumo waxaan u aragnaa galdarro iyo gaf wixii dambe aan 10 dib ayaan uga hadli doonaa muddada aanu xidhnayn iyo muddada aanu xukunayn intaba waxaan u mahadcelinaynaa ugu horeyn saaxiibadaydii warbaahinta oo aan kala qaadin guud ahaan saaxiibadaas waxay muujiyeen in anigii maxamed cabdiiliga aan ka soo jeedno qabiil gooniya oo ka awood badan dowladda oo ka awood badan cid kasta oo isbidaa inay tahay awood sheegata anigii maxamed cabdiiliga ma cadaysnin ma nihin dad caloosha wax ugu haya cid kasta oo na dhibaataysay cid kasta oo xarig sharci darraa iyo xukun sharci darraaba noo geysatay cafis bay naga yihiin baasha warbaahinta laguma argoosto waa xirfada warbaahintu maaha waxbaha lagu argoosto kuma argoosanayno laakiin dowladda waxaan leeyahay anoon maanta wax badan odhanahayn maadaama oo waqtigu ay tahay waqti adag oo cadceedu kulushahay haddana dowladda waxaa odhanayaa un warbaahinta ku kalifina in ay ka leexato sida sharciyada uga leexaan saan ayana sharciyada uga leexato haddii dowladdu ay kalitalisnimo muujiso oo warbaahinta xidhxidho warbaahinta ma jirto wax u diiday inay ku argoosto xirfadeeda ma doonin inaan ku argoosanayna cid aanu dhibaato u geysano mihinteeda dalkayga oo adeegnaya dadkayga dhibaatada halgada ay warbaahinta leeyahay aad baad mahadsantiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin
الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم خالق السماوات والأرض وهو على كل شيء قدير إلهي با كلغي محله إله خالق نو قري إن حدنا مدد انتهى لك قدر كيسنا نكو حدنين قدر كيسنا نكو صبحنين أي أرطة مهاتس كلا نلوشنا اسبدل يو فهم يو وحي اللي ذي كلب وجه إن ما أنت حبسك هرقيسة وتضبب غلوق في كحرين يهين عن كحرنا أنه مدافر بلادة وأن قونا إيسا سدحته منكي إبريل إلا يلا بدي تشولاي وإن ما أنت تشوقنو شرعي قد دولدة لباتن كي مال مود بالبيو ديغان تا وحن حرنا يسيديتن يدور مال مود أو ديغان تا شرعي قد دولدة آفر بلاد أيان حرنين ربضان تيبه هيد وحن كفر حسن هاي إنا مبرني ولا الله كله oo xabsiga ku jira oo dad fiican oo noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo aasaasiyadkooda uu kala duwan yahay waxay ku xiran yihiin kala duwan yihiin oo maanta hadii banaanka aanu joog lahayn aanan baran lahayn laakiin maanta aan dareemi kareyno xabsiga iyo culayskiisa iyo dhibaatadiisa iyo duruufta lagu qabo aan maanta ka hadli karno anagu shalay hadaan suxufiinayn aan ka warrami kareynin jeelka weyn ee Hargeysa waxaan hormariyay waligeey in badan إلا أنت سومالاند دي اجرتي بو نور مريان غراديستي لكن الحمد لله هادنين ما انت صور كي ددك كو جيره نولوش اي كو جيران اي سيده وياه جالكاس ان وان كان هادلي دونا وقتي بدمان واخ بدن كان هادلي دونا ان شاء الله ان ما هنق او غوينا انو ان سمينيا ما انت واخا ويان ان ورباهينتا ادكايسي بدن ورباهينتا وليبا ورياشا خاصه ورياشا ان كالين مغله كغيستي ان عليس كيغا يو ظروفتي انو انغو كو جيرني أي نلا تعالان أو يعني وحن كوضا إن يعني وقتي أرق أو كرتي وناق تعايل احترام قدرين أنت من السيجي ورفضي أنا ذا سومالي لان يضدك كلا ورفضي أنا ذا يا هالليبة وحن أنا أميسنا هاي إني يهين إهل كدبتا ولا على ذا دبتا ورفضي أنا ذو صحفي صحفي أنتو هيل ك ما أنا ولي جيب واحد رنشر مركا أنا جو يعني أنا مربين تك شقيني وقت جاي نبحنا نرش جاي نبحنا دذال كان نبحنا نجا ولا على أنا ولا على كي مريك بيجي ميد هالكم بتشوجا أنت أصور شو دذالي وصور دافي وحلا جاي بينا نلح بلاد أفر بلاشم بلاد ذهال تشرين لكن وريان وضلنا لنا ونرش إذا قيب كها isagaan marka walaal rumaheen dadaalkii iyo kartidina maanta waa ku halka ay ka muuqato way tuseen waan arkay dad fiican oo dadaalay karti u yeeshayna xirfadooda difaacaan warbaahintu inay xuquuqdooda difaacdo xaq bay u leeyeen inay xirfadooda difaacaan ayay xaq u yeesheen waa dadaasheen waan idin mahadnaqaya dadaalka aad samayseen iyo kartida aad samayseen qodobka ugu weyn waxa weeyaan xuquuqda aasaasiga ah ee aan leenahay inaan u noolaano ee warfidiyanadu ay u noolaadaan waa shaqadeena bulshadu iyo dadka aan u warameyna waxa weeyaan hadaan u suxufi jiri lahayn shaqadaada laguma ilaaliyeen mas'uulku kuma ilaaliyeen hadaan u suxufi jiri lahayn oo ninka siyaasiga iska ilaalin lahayn adigu kumaad badbaadeen inaad xaq ka hesho dowladda iyo cid walbaba hadii aan u suxufi jiri lahayn xaq umaad hesheen in daqaalahaaga lagu ilaaliyo lagu kaantaroolo hadii aanu suxufi jiri lahayn xaq umaad hesheen oo maad hesheen in noloshaada iyo mustaqbalkaaga horumarkaaga laga shaqeeyo hadii aanu suxufi jiri lahayn adeega aasaasigeed ku naaloonaysa maad hesheen marka qofka siyaasigeed aaminayso waxaad aaminta hadii aanu suxufi jiri lahayn oo nu ilaalin lahayn siyaasiga suxufigu inaanu suxufigu xaq inaanu siyaasigu xaqaaga ku siiyeen ama been lagu sheego ama run lagu sheego qofka dadweynaha ee shicibka ee loo shaqeynayo haddii shaqada aad ku faanayseed ama agaasimaha ka tahay ama maamulka ku tahay waxa kuu ilaaliya qofka suxufiga hadduu ku dulmiyo mas'uulkaagu ku hadla meesha aad ku soo baxsataa waa qofka suxufiga meesha lagu bahalagelinayo siyaasigu kaaga dhigayo suxufiga nin dhibaato badan maaha suxufi hadaanad haysan shaqadaaduna sumcad ma yeelateen adeegaaguna mu noolaadeen shaqadaaduna ixtiraam may hesheen mustaqbalkaagana lama shaqeeyeen doorashana may qabsoonteen 500 oo dulmi oo ishuursan ayaa ka dhici lahaa halka hadaanu suxufi jirin marka suxufiga beenta lagaaga sheegayo iyo suxufiga lagaaga sheegay inaan muwaadin ahayn iyo suxufiga lagaaga sheegay inuu qaran dumis yahay waxa weeyaan ninka siyaasiga dan u leeyahay buu marsada marka waxaan leeyahay aaminina
waxaanad u aaminay waxa weeyaan adigu hadaan aamusno oo aan kamaradaha wada dhigno qofka wasiirka uu shaqeynaysi qofka mas'uulka xafiiskiisa ka shaqeynaysa 20 adeerkii 20 maamulkiisa abu keensan laha adiguna xaq maad hesheen mushaharna maad hesheen dulmigaaga meelad kaga heshna maad hesheen saxaafadu waa ku gaarsiisay qof wal oo muwaadino inaad si xurriyad u hadasho marka waxaan ka wada waxa weeyaan dadweynaha caadiga ah yaan saxaafada laydiin ka dhibaato gelinno laydiin oranin saxaafadu waxa ay sameysaa ama saxaafadu dhibkaasi ay sameysaa qalad iyo saxbu way leedahay anoo waxaan aaminsanahay inaan nahay saxufiyiin xirfad leh dalkooda u shaqeeyay dalkooda jecel Soomaaliland cid walba ka jecel Soomaaliland uga hiil badan Soomaaliland ka jecel ka siyaasiga maamulaya ayaan aaminsanahay inaan anagu nahay waan mahadnaqayaa dadka kale ee ka shaqeeya xadhigayga inay maaragtay mas'uuliyad iska saaraan oo aan soo baxno oo aan noqono dad soo baxa oo xorriyadoodii dib u hela aad u mahadsan yihiin walaalo fiican iyo dad wanaagsan oo ka nimid Cabdimaalik Musuul Doon baa ka mid ah dadkan ka nimid waxa ka dambeeya insha Allah kaga hadli doona Cabdimaalik Musuul Doon oo aan wada deganeyn oo labada bilood wada deganeyn waxa qiisi xuquudiisa isaguna leh oo muwaadina oo samafala oo qof fiican oo qof dadaalaya oo u baahan isagana in la fahmo fahamkiisuna ay ku xidhan tahay in la isku soo dhawaado marka aad baan ugu mahadnaqayaa dadka adkaysiga badan sameeyay ehelkayga hooyaday walaaladay caruurtayda xaaskayga dhammaantoodba iyo walaalada kale ee na soo booqanayay ee noo hiilinayay ee na ixtiraamayay ee na jeclaa ee na soo dhaweynayay iyo askartii sida fiican noola dadaashay nala shaqaysayba laakiin duruufo badan waxaan jecelay inaan si sax ah uga wada hadalno waqti dheer qaadanno taariikh badan baan qornay nolol badan baan qornay faham badan baan qornay waxaan jecelnahay insha Allah inaan ka hadli doono wax badan oo wanaagsan insha Allah iyo duruufaha jira ee saxda ah aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaan ku soo baxnay sida maaragtay Cabdibaar nanoo sheegay cafis madaxweyne madaxweynuhu uu mahadsan yahay inkastoo aan aaminsanayn badan inaan dulmi ku xidhnayn laakiin uu mahadsan yahay dulmi baan ku xidhnay dulmi baan nagu xukumay xaqdar aan nagu xukumay qaabka noo adeegsaday waxaan noo adeegsaday waxaas oo dhan way jiraan laakiin madaxweynuhu mahadsan yahay hadii uu dee cafiskan uu isagu sameeyay aad baan ugu mahadnaqayaa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland